السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام ولا لها قلبك مرك لي موقع القروح بضن واكنها سودة دوادة أحد هوش أنقبني إياه ما شاء الله إن أحد سيدة أكتهين بآدي إسكاق محل لا هو لبضن تهي مرك إن شاء الله تعالى إن شاء الله أحد يتسو مقل فيديو لكن إن شاء الله ما أنتو إسنين وإن سو قاري دونا عود كساروها يا كوبا قربس يقولها قو ألا بدقو كوبتا إيقا قوين إن عنتا كاري يا قباسك أدونك إلمها يا وحواي قبو روبك تي وحوال بوغ مشاح خمشاح دو دو وطو إسلا سعودو واي الحمد لله marka waxa way waa hadda haaqinkii labboodowha alaabtu waa dhaqay waa ii jeedeen cuntada gadaalay jirtaa waa arki doontiin maasha allah tabaarakallah soo dhawaada de shankuna gaarsiiya bismillah allah baqiilnimada iska dhaafa soomaaliyeey shankuna waxaa idin iray bal shankun horo noogada horta maasha allah aad aan kaaga mahad celinaya subscribe qurux badanaa iimaad maalin walbo madaxa korkiisa ii saarantay mar walbo yaa kaalay haaqinkaaga la soo bood bustaada ku hoojirta ka soo bax يا أنت دنه دندنان أو يا أفارق كرسو علوش بوحي قبوغ وحواي إن بعاد ما أهن إلهي أنا قبطو وحواي قبوغ إلهي وحو كان والحمد لله مركزو دواد سيب كان وحان ربع دير أجدين الباب كي لغا بحاي لغا سو جلاي واي أرماجوين واي هلكاس أن فرفوراي مدنا كباها كجير أرماجا كباها كجير تو مدنا وميشا كورنتادا marka maasha allah walaalahayga qaaliga soo dhawaada kaalay alaabta ila dhaqa guriga ila haaqa cuntada ila kariyaya dhiirigelin qurux badan maasha allah waa rootiinkayna maxaa la dhahaya axad ahay marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga hadeertaana jikadii waaye waa ujeediin yaa waxaa waaye hawsha ma yaro yaa hooyo iyo shaqo waaye marka maasha allah waa loo baahan yahay haddaadan dhaqdhaqaaqin wallaah haddaa inta busti isa saarto meel fariisatid waa dhaxmoonaysaa laakiin haddaa inta istaagto dhaxda xiratidaan ku dhahayaa baahal shukumaan ehoo weynoo yaa nawaa isku dee dhac gacmaha ii laab sheeko ma jirtaan ku dhahay gacmaheeda dhehdheeraan u jeedna iyo afaarahaas iga joojiyayaahe ila shaqeeya haddii kale waa iga qoyaa dharka qabooba ahaayo maxaa la dhahay hiitarkan waa ii shidayaa dhacdhac dee waxaa haddaan la isku dadaali yaa hawsha ma ray haysa soo maaha marka insha allahu tacaala halkaana nadiifi doonaa dhac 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 oo ma yaran ku dhaqaayaa jeermiska iyo biyaha haddii caaga alaabta la saaraayo biyaha ka daadanaayo meesha dhan waxay noqonaysaa waxba ku reebayaa soo maaha tubada marsi godka marsi meesha alaabta aa saaraysa marsi gacanta dhac mar walba haddaa gacantay istiraashadan ku dhahay yaa gacantay istiraashada ha isbarato haddii kale meesha nadiif waa markaa istiraahid ilaahay amarkiisa wallaahi cuntada aaday ay u baxdaa cuntada qiiqa cuntada kasoo baxaayo wuxuu wadayaa maxaa la dhahayay saliidoo wadayaa saliidaasna aday uma jeeda qiiqa cuntada iyo shiirka cuntada iyo cuntada carafteeda iyo aa umalaysaa laakiin ma ahan suugada markaa karinaysa markay inta biibto ay maxaa la dhahaa derbiga ku dhagto waa ujeedaa istiraashaa marinee waa kasoo fujihe laakiin waxaa ugu xun cuntada qiiqa digsiga markaa dabka saarto oo maxaa la dhahay maraq oo kaleento ama suuga ha ahaato ama hilibka ha ahaado qiiqa ka baxaya iyo neefta digsiga waxay wadataa saliid meel allaale iyo meel show gaara qiiqaas ama geedka oo qiiqa bixinaayo ha naqdo ama ha naqdo dad maxaa la dhahayay ha naqdo derbiga caadiga eh ama ha naqdo albaabada meel kastay aadaysaa neeftaas digsiga kasoo baxaysa meeshay ku dhagtay waxay naqane saliiday naqanaysaa waa ka dareemaysaa marka iska ilaaliya insha allahu saliidda laakiin oo suugada markay kaa faniinto waa ujeedaa waa kasoo tirtiraa derbiga oo jikada laakiin qiiqaas qatartiisa uu leeyahay wuxuu dhegdhegow reebaa maxaa la dhahay geedka qiiqa haddaa mar walba gacanta marinin derbiga saliidda gacanta marinin maanta saliid ma faniinin intaa istiraadaa ka tagtidaan ku dhahay laba bir haddee meeshaas ku dhaganaata maalinta saddexaad saa uga fujiso waaba adag tahaba dhegdhegaa dareemaysaa marka maasha allah nadaafadda waa iimaanka barkiisa alaabta markaa inta dhaqatid jikada dhaqatid iimaankaa qanjaha kuu imaahaya marka soo dhadhawaada alaabta waa dhaqa gurigu waa haaqe yacnii waxaa waaye halkan marka jikina iigu jiray iga raali naqda jikinkaas hortiina wax ku dardara laakiin hadeertaana idin sheega waxaan ku dara waa yogad
yogurtka belinka ah oo caadiga ee waaye ama garoorka. Garoorkana aad u testi macaan badan uu u sameynayaa. Maxaa la dhahayaa, xawaajiyaal wixii kuu yaalo, maraq maaji, cusbo, waxaa rabtid aday ku darso. Xawaajiyaal kala nuuc nuuca, kan marwadayaa ku jiro yaa, maxaa la dhahayaa, baastada waxyaran ku darsana asagana, mid kalentodo asagana bisbaas lahoo maxaa la dhahayaa asagana aan caadi ahaynin waa ku darsanaa, midka kalento bariisk waa ku darsaday, geedkan kalentoodo oo weyn oo meesha yaalla waxaan kasoo darsaday asagana qaadada yariista aheeda waxay aheeday filfil madow. Haddana waxaan ku daraa ole lifa yar aan dhibic ku siiyaa because waxa waaye jikin. Jikinkan waa soo jarjar hortiin, dhib male, waa soo nadiifiyey. Waxaan ku soo dhaqay qal iyo ma ooli, waxaan ku dhaqay cusbo iyo biyo yaroo qanda caan ku dhaqay oo qandiir ah. Dhacdan kasoo gidi maasha Allah. Kan bisbaas yar uu leeyahay waa kanaha idiin sheegaa, aad u macaaya waa xawaajiyaal isku dardarno caraf badan oo sanjabiil ku jiro, wax walba ku jiraan waaye, filfil ku jirta yar, wax walba lagu shiido. Marka intaana isdhex gelinaya dhac, talaajadan gelinaya, waa min subax aan qasay, maxaa la dhahayay, talaajaduna saacado ku jira, 5 saacadood talaajadu ku jira, dayna ka badnayn. Sidaan isku soo dhexgala garoorka waa kaasaha, waxaan idin tusaa hadaaya hortiinan ku daray garuurka waa kaasaha ama yogurtka. So insha Allahu taala maxaan ku cunaynaa, waxaan ku cunaynaa maanta haddeertaan. Marka waxaan ku cunaynaa waxa waaye, digsigan waxaa ku jira bariisan soo dhaqay, inta ku soo cabbiray, inta igu filneeday waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Maanta bariis cad ay igaga dhiganta, weliba hadii layla tashaay caanaha bu ku cuni lahay, laakiinse waxaan isiri waa daasha howl badanaa qabsatee yaa, tee jabkaaga jikinka ayaa dhac ku siiso ma jirto. Marka insha Allahu tacaala bocorkan iyo liintan iyo maxaa la dhahayna, waxaan rabaa bocorka inaan inta jarjaro, qaarna maraq ka dhigto, maraq caadiga ho lacabaye, qaarna maxaa la dhahay talaajada iska geliyo fariijka, haddii kale wuu iga halaabayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, hawsha ma yaro insha Allahu soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, noo sii sheer gareeya oo 5 kunna way ii siina gaarsiiya. Baqiilnimada iska daaya 114 baqiilnimada iska dhaafa kow dhaha yaa. Waan idinkaaga mahad celinaa sida quruxda badan oo iigu xiran tihiin. Haddeer cusub baan ku darayaa sidaa ujeediinba, bariis cad wax gooniyoo lagu dara male sooma, yes, wax gooniyoo lagu dara male. Waxaan rabaa marka oliif yar iyo cusba lay ku dara daaseed, intaasaasoo ku bislaanaya mutuq mutuq aan ku dhahay aboonaan, aniga caanaa ku cun raba, dana waxaa isyira iska dhaaf yaa. Maraqaygan ku cuno maasha Allah, ilaah noo daaweeyo. Waxaa waa geedkana waxaa waa kawaanka u saaraya, waa la xiiraa, waa la jarjaraa yaa. Astahanka soo gaday caadi ma aha, uu bislaada asaga dhanaan ku dhahay yaa. Sidaan u naqday waa asagana fruitsku kamid yahay, waa ku dhanaansanaysaa, energiga ka helay fitamiin waaya maasha Allah. Markuu saan u bislaadaan jeclaha aniga, markuu gartaw gartaw yahay mase ceyrin yahay ma jecli. Maasha Allah, haddana waxa waaye chickenkan kasoo saaray talaajada, waxaan rabaa taawadaas aa meesha soo saartay inaan ku gidiyo gab, kadibna waxaa la dhahay sidaan u sameeyo iyo soo ku soo baxa waa arki doontiin insha Allah. Waxaan rabaa haddow Ilaahay raalli ka noqdo inaan soo guduudiyo, ku daro maxaa la dhahay nyaanya yaran ku darayaa, nyaanya oo waxaan ku darayaa smoothie ihoo meel iigu jirto, kadibna bariiskaasaan ku cuni doonaa maasha Allah. Hawsha markay aad u badan tahay waxa waaye, wixii ahay sida laysku dardarsadaa, kadibna maxaa la dhahay cidda qadadeeda way isku dhantaa soo maaha. Marka afarahan caadi ma ahan. Nyaanyadi markaan ku darayayna fiidiyowga inaan soo dhammaystiran umalaynayay, haafkaas waa kasoo tagay, iga raali naqda insha Allah. Laakiin sasaanan kasoo dhiga bisbaaskayna adduunyadeyna nyaanya yaroo shiidan oo caag iigu jirtan ku dara daaseed, wax kalon ku dara male. Marka waa kanaa briiskayna, ansalaatadayna, mooskayna, afaarahayna, yaa dhandhanaankayna maasha Allah. War khayra barakaa, idinkaaga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.